بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رئيس الوزراء مدحوني أشي هوري دمية قولك بنادر لبدن مدحوينة هرشب اللي إيو قل مدو اللي بانا دا سنة ترادة يا دمان مرشحين تصحيب بدا يا دمان مسؤولين تكالات دمان تنوائد سلامي سلام كبعدي وحان همباليين يا مبقادين يا هشيسكي سأفقرت كمانتا halkan lagu gaaray kaasoo ku yimid dadaal dheer iyo wada hadal dheer iyo wada xaajood dheer oo muddo dhowr cisho ah soo socday runtii gacan ay ka geysteen dad badan oo kala duwan oo ay hormuud u ahaayeen labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo runtii mas'uuliyiin kale oo kala duwan dhacdadii dhacday 19kii Febraayo runaantii waxay ahayd barmadow oo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba ee ku taala cabsi badan iyo walwal badanna beertay inuu dalkani hanaankiisii dimuqraadiyadeed iyo qaabkii qur isku dhiibka ahaa iyo nabadda ahayd uu ka weecdo. Dhammaan cid kasta way ku mahadsan tahay dadaalka ay ka geysatay sida arrinta ayada ah aan directionkaas qaldan aan loo aadin ee loo aado dhinac nabadeed dhinac dimuqraadiyadeed iyo dhinac doorashooyin lagu wada qanacsan yahay loo aado. Waxaan rajaynayaa wadahadalka maanta meeshaan ka dhacay oo ahaa runtii wadahadal aad iyo aad saraaxo iyo run isku sheeg tiro badan uu ku jiray inuu horseedi doono dalku inay doorasho nadiifa ay ka dhacdo, doorasho xaq iyo xalaal inay ka dhacdo, doorasho qur isku dhiibkii dalkaani uu ku soo caana maalay muddadii lasoo dhaafay inay ka dhacdo inuu horseedi doono insha allahu tacaala. Meeshaan waxaa ka dhacay runtii wadahadallo aad iyo aad u mugweyn, wax badan oo badanna looga wadahadli loogana wada xaajooday oo ay ka mid tahay dhacdadii 19kii Febraayo, doorashooyinka soo socda iyo sidii loo taabagelin lahaa. Waxaanan ku ballannay in halka wadahadalka halkaa laga sii wado si dalka doorashadiisa iyo hanaankiisa doorasho ay u noqoto mid heshiis ah. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa aad baan ugu mahadcelinaynaa dadaalka iyo fahamka iyo tanaasulka iyo wanaagga badan oo ay muujiyeen una muujiyeen wadahadallada iyo waxa socday. Sidaasi la mid ah midooda murashaxiinta oo run ahaantii aad iyo aad niyad wanaag wanaagsan la soo galay hoolkan la soo galay, ayagana dhankooda tanaasul aad iyo aad u tiro badan ayay muujiyeen. waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan baan leenahay nabad nabad nabad, wax dhiba iyo wax colaada iyo wax mushkilada ma jiraan, guryihiina iyo hooygiina nabad ku seexda insha allahu tacala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.